wareysiga dheer oo amid taabanaya dhinacyo badan isla markaana xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland ay saaka ku siinay TV-ga Somali Cable gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo sidoo kale afhayeenka guud ee komishanka doorashooyinka Saciid Cali Muuse ay waxay si mug iyo miisaan leh u faahfaahiyeen shaqooyinka ay hirgeliyeen sidoo kale ilaa hadda halka ay u marayso qaybinta kaarka codbixinta iyo sida ay isugu diyaariyeen doorashooyinka ugu horreyna Saciid Cali Muuse ayaa jawaabka bixiyay kalsoonida shacbigu ka qabi karaan in doorashooyinka fudud ee nagu soo haya hab cadaalada ay musharixiinta ugu qabtaan tan waxaan meesha u joognaaba waxa weeye dadka waxaan ugu jecelnahay qofka noo ducaya oo yiraahdo xilkiina ilaahay idinku asto qofkan ugu jecelahay waa sida xafiiskayga iyo halkan ahaa ee aan toddobaad oo fadhiisan haddaan arki lahayd waxaa ku dhegan toddobaadyo sawir annagoo kitaabkii qur-aanka gacanta ku hayno ku dhaarsan waxaan halkaa u sugnay oo aan isu tusnay inaanu mar walba isxusuusino in xil weyn aanu qarankan iyo dalkan u hayno marka waxa weeye annaga waxa naga go'anay waxa weeye in aanu aanan wixii xuduudkii tartamayay aanu dhexdhexaadu noqono oo aanu mid walba xaqiisii wixii uu helay aanu farta ka saarno oo aanu u sheegno sidii dadku u codeeyeen baanu annagu natiijadeedana ugu dhawaaqayna una sheegayna marka annaga ma aha urwure kale ma jiro wax kalena samaynayna ma jirto waxa weeye war doorashaanu qabanaynaa doorashadaasi annagu komishan ahaan waxaan u qabanaynaa in sidii ilaahay nagu ogaa aanan qofna u eexanayn qofna kaga eexanayn tan aanu meesha u joognaana waa taa tan aanu hawsha diiwaangelinta u galnay waa taa tan aanu kaarka u qabanaynaa waa taa tan aanu u diyaar garoobayno oo aanu isu diyaarinayno in aanu doorasho u qabanaana waa taa waana naga dhab waana naga daacad waana lagilaah ilaahay baa nagu og inaanu sidaa ee tahay aanu hawsha u fulino waxa uu sidoo kale afhayeenku faahfaahin ka bixiyey sababta komishanka ku kalliftay in xilligan qalab qiimo badan ku fadhiya ay ku hirgeliyeen diiwaangelinta maadaama uu dhaqaalaha soo galay komishanka xilligan uu yahay mid kooban si aanay u dhicin kushubasho si ay doorashada inoo dhacaysa ay kaarka lagu rida noqoto mid xalaala oo aan haba yaraatay wax mugdi ku jirin oo qof iyo cod ay u noqoto ayan u noqonin qof iyo 10 cod ama 20 cod ayan u noqonin ayaan ugu talagalay in aan habba yaraatay meel looga soo dhaca ayan jirinin dadkii isku dayay in ay mar isdiiwaan geliyaan kiise isku diiwaan geliyay ayaan aragnay isagu haddana iska diiwaan geliyay ceer gaabo laakiin nidaamkan iyo qalabkan aanu keenay qaali ha ahaadee wuu qabtay qofkii uu sheegaya injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame gudoomiyaha komishanka dhankiisa waxa uu sharaxaad ka bixiyay caqabadaha ugu san ee ka horyimay intii ay ku guda jireen qaybinta kaararka codbixinta doorashada sidoo kale waxa uu gudoomiyaha komishanka doorashooyinka fariin u diray shacbiga ku dhaqan deegaanada gobollada Sool iyo Sanaag oo xilligan lagu wado in horaanta bishan fudud ee nagu soo haysa ay ka bilaabmi doonto qaadashada kaararka codbixinta doorashada waxaa ka mid ahaa dadweynahan isdiiwaan geliyay oo reer miyi u badan oo ogtiin dadkan reer miyi u badan yihiin oo abaaro ku dhaceen kala guuray oo isku dhex qasmay oo kii bari deganaana galbeed kuntii tagay ama Puntland tagay kii galbeed tagana deganaana uu isaguna xeeb u dhaadhacay kii gobolada dhexe deganaana hawd fog u tagay marka waxaad arkaysaa si dadkii loo soo ururiyo ama meeshii ay iska diiwaan geliyeen looga helaa taa waa caqabad taagan waxaan leenahay kaararka la qaato oo dadweynaha gobolada Sool iyo Sanaag degan waxaan ku soo dhaweynaynaa 4 gobol ee hore ay dhameysteen si wanaagsan u qaateen goboladuna tartamayaan marka tartanka inaanay ka harin inay qaataan gaadhirkoodii ayaan ku boorinaynaa iyagana sidoo kale waxa uu injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland faahfaahin ka bixiyay dhaqaalaha komishanka soo gaadhay iyo xilligan in dhankooda diyaar ka tahay hirgelinta doorashada dhaqaalahan hadda helay waxa ay shalay ogeydeen 2 milyan ay ugu dambeeyay ee dawladda aan ku sugeynay shalay bay nasiisay dawladdu wasiirka maxayday maaliyadda Samsam Cabdi Aadan baan nagu wareejisay waanan uga mahadnaqaynaa dawladda oo waxaan u aragnaa inay dawladdu doorkii ay ku lahayd doorashadan ay 100% ay qaadatay sida madaxweynuhu maxayday dunka u saartay xagga donoriska ama qaaraan bixiyayaasha qoladii loo oran jiray wax badan kama hayno waad ogeydeen intaanu isla soo marnay waxaan ku haynaa qalabka maxayda lagu galayo doorashada waa waraaqii doorashada lagu galayay khadadkii iyo waxa ayay inaga caawin doonaan qolo Mareykanka USAID la yiraahda waxyaabaha yar bay inaga caawinayaan laakiin ma badna
وحبيحية خرشكي إن دولة سومالي لاند مركاو مانتا تورشدي ديار بينونا هاي تورشدي والاقلية خرشكي دي وانو هاينا شقدي يتكنيكالي يتوابشيه دي ديار قلوقو دي نواصو عضاباتا هرقلين تدورش لغو كلاساري مشارحين متكستحامون وقبه وقامين تدل ايا آمد عقب ذهي دلي وحانا حلقان كوميشاك الدورشون ينكوكا كوبان تدوبا حبنود يشاقال هوساد كوهوسي مادا عيسكو ديارن ايان ايد مركي وقوريساي اي هرقليان دورشو اي قبطان يغو مركا لغاي مادا دورشون ينكي هوري اي سود عي وايا قبان ينكوميشان هوري اوكو هوري يغا وحانا صدح يتوبان كبشا نوفمبر وحلقي وقون دين اسلا دبايا قادة ساند كانسي قلبان ايا سيوين شعبي قوغو ودا دولساقيان نتيجة دا كسو بحيدون تا دورشا داسي يكالين تا مقالي اي كوميشن كانيكا قادان دولان وفيسل محمد آدم فيسل فيفا تيفيق عالمي جاسو مالي كيبل مقالة درقيسا.